Diga la kortaga yala dagaalanka cudurka safmarka ee COVID-19 ee Soomaaliland oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay halkan oo xarunta qasriga madaxtooyada Soomaaliland ee magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen in la qaadi doono xayiraadaha gudaha, cirka iyo waliba badaha iyo sidoo kale xuduudaha dalka. Waxana sidaasi warbaahinta u xaqiijiyay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland ahna gudoomiyaha gudiga kortaga yala dagaalanka cudurka safmarka ee COVID-19 socoteen waxaan sheegnay in 4,000 oo qoys la gaarsiin doono wajiga koowaad dhammaan magaalooyinka waaweyn ee dalka waxaa ka faa'iidaysteen halkaasi koobiyaha 4,000 iyo wuxuu noqday raashkii la qaybiyey 110 qoys. Way ka faa'iidaysteen 12 magaalo ee u horreeyey. Geesta kale madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland ahna gudoomiyaha guddiga heer qaran ee la dagaalanka iyo kahortaga cudurka safmarka ee COVID-19 ayaa waxa uu sheegay in wejigii koowaad ee taaqulaynta dadka uu ku waxyeeloobay xanuunka COVID-19 oo dhammaa 14,000 oo qoys loo qaybiyey raashin kuwaasi oo ku kala sugan gobollada dalka. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay in wejiga labaad la bilaabi doono taasi oo 20,000 oo qoys loo qaybin doono raashin. Haddaba guddiga ayaa ogsoon inay weli jirto khatartii xanuunka COVID-19 bulshada dhexdeeda ku faafi karo, ummaddana si weyn ugu adkaynaysa in qof walba oo naga midhi muujiyo taxadir iyo mas-uuliyad dheeraad ah oo xanuunkan laga hortagayo. Guddiga heer qaran iyagoo haddana mudnaanta koowaad siinaya in si kasta oo loo yarayn karo culays iyo cidhiidhi ku yimaada habsami socodka nolosha bulshada reer Soomaaliland ee maalinlaha. Guddiga heer qaran iyaga oo si dhab ah u dareensan maskaxdana ku haya saamaynta ay nolosha bulshada iyo dhaqaalaha ku yeelan karto haddii la sii wado xayiraadaha ka dhashay xanuunkani COVID-19 awgii. Guddiga qaranka iyagoo ka duulaya dhammaan qodobada kor ku xusan iyo weliba duruufaha gaarka ah ee ku gadaaman ama uu la yimiday xanuunkan coronavirus la yimiday. Sidaa darteed guddigu waxay laga maarmaan iyo daruuri u aragtay in dib u eegis iyo qiimeyn iyo wax ka beddel lagu sameeyo dhammaan go'aamadii iyo xayiraadihii ay guddiga heer qaran hore uga soo saareen kahortaga iyo la tacaalidda COVID-19. Haddaba guddiga heer qaran ee kahortaga iyo maaraynta xanuunkani waxay bulshada Jamhuuriyadda Soomaaliland guda iyo dibadba iyo cid kasta oo ay khusayso halkan ugu wargelinayaan go'aanadan soo socda. Kow, in laga bilaabo 30 bisha Juun oo dhammaadka bishan ah guddigu ay waxay gebi ahaanba qaadeen dhammaanba xayiraadihii la saaray nooc kasta oo ka mid ah adeegyadii iyo shaqooyinkii dalka gudihiisa kuwaasoo hor loogu xayiray xanuunka awgii sida adeegyada waxbarashadii, ganacsiga, hoteelladii, gaadiidkii wixii lamid ah. Waxa waajib ah in adeeg iyo shaqo kasta oo laga qaado xayiraado ay u hoggaansamaan dhammaan habraacyada qaranka ee loo dejiyey. Qodobka labaad, waxay guddigu qaadeen dhammaan xayiraadii la saaray iyadana duulimaadyadii diyaaradaha rakaab keenayay kana soo degay mudaharaad dalka. Sidoo kale waxayna laga qaaday dhammaan xayiraadii la saaray isku socodka xuduudaha laga soo galo xagga dhulka iyo badda iyo cirkaba. Waxaana waajib ah in mar walba loo hoggaansamo dhammaan habraacyada qaranka ee loo dejiyey kahortaga faafidda. Ugu dambeyntii telefishinka badda cas oo madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland ka weydiiyey bal sida ay u fulayso go'aamada ay soo saaraan maadaama iyagu marar badan ay jebiyeen qawaaniintii ay hore u soo saareen ayaa waxa uu ku jawaabay. Waa sax, waa su'aal wanaagsan. Maanaan jebin runtii haddaan ka qayb galay kulankaasi distaniska waa la ilaalinayay, afsaabana waa wada gashanaa. Marka shuruuddan ka hadlayo waa baritoole hadda aynu dadkii ka hawsha ka khafiifinay oon ogolaanin xafladii laisku qabto. Xafladihii sidii hore in loo qabto maahayna mardu xanuunku weli jiro. Waa inaynu afsaabkeena ilaalinaa, dhistakeena ilaalinaa oo hodheeladii dadku isku jiraan xaflada hadda qabanayaa sidaa mitir iyo badh iyo wixii ku dhow isku jiraan. Markaa taa haddaan ka qayb galay waxaan leenahay habraacii waa la ilaaliyey. Daqsigii doona meesha yara qofka xanuunaysa doonanaya noqonay hal maalin qaran bay ahayd oo dadka farxad baa soo saartay. Waxaan u qaybinay 5,000 oo afsaab baan u qaybinay. Haddana dadku waxaa lagayaa farxaddii iyo ciyaartii meeshii heesi wadani loo qaaday inuu nin walba meel iska dhigay oo isagoo haysta. Laakiin anagu waa ka taxadirnay, waxaan nidhi
إن كسود دبتش جوجان وأنا هذه هذا فهمت يعني. وعلمي محمد عمر المراج يصور قصر عبد الرحمن قايرو وركة تلفيشي كبوداس قصر جنب تحت يد الصومالي الآن حرقي مركز تا ملك تا يو وقت كستا بدأ على 24 تي في كاس أو ركودن بي الصومالي دا يا عالم كبا إيش ده حلقة أي دعية بدأ على 24 تي في سوكل وحنا جلست عن كتام برا هاي قبل شدة سيدا فيسبوك يوتيوب يسوكل تويتر سيال نقطه قف قبوه ريا إذا وضم مقالة إذا أنسو قلنا فضلا سبسكرايب صار جنبلا الفيديو برتي إذا يوتيوب سيدو كله لايك يفلو كله فو برتي إذا أنقلن هاي بيج كان بدأ أستون فور تي في وويلك وحاء تريسي.